horta guddidu ma aha guddi madax bannaan, waa guddi xukuumadda, waa wasiiradii xukuumadda. Guddidaasi wixii ay soo saarto lama aamini karo, wax la aamini karaya maaha. Iminka waxaa lay sheegayay suldaan ka mid a salaadiinta waaweyn ee Soomaaliland in la xidhay, qaarkoodna in lagu daba jiro. Waanu cambaaraynaynaa. Xogayaha boosaha iyo isgaarsiinta xisbiga mucaaradka wadani Axmed Cismaan Axmed Koran oo maanta telefishinka CBS si gaar ula hadlayay waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland, kaasi oo wasiirku maalinnimadii shalay tolo ku sheegay inaanay ciidanka booliska Soomaaliland aanay 11-kii bishani mudaharaadkii ka dhacay dalka aanay xabado noolnool u adeegsan dadkii mudaharaadayay. Geesta kalena waxa uu ka hadlay xogayuhu Suldaan Cadde Gude oo ka mid a bahda dhaqanka Soomaaliland, kaasi oo habeennimadii xalay tole xabsiga loo taxaabay. Waxaan ugu baaqay in dhallinyaro sida uu sheegay xabsiyada dalka ku jira iyo Suldaan Cadde Gudeba xorriyadoodii loo soo celiyo. Waxaan arkayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo shalay ka hadlayay, su-aal weydiiyey, yidhi dadkii ku dhintay mudaharaadkii dhacay 11-kii bisha ma jirin rasaas, laguma booliisku ma isticmaalin rasaas nool. Waxaa xaqiiqo ahoo laga dheregsan yahay in maalin banaanbixii ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradku ay dhigayeen maalintii ay bishu ahayd 11-kii Agoost, in ciidamadu ay isticmaaleen dhammaan awooddoodayn inay isticmaaleen dhammaan awooddooda ciidan, wixii ay heli karayeen. Waxay isticmaaleen tear gas, waxay isticmaaleen rasaasta rabarka, waxaa kaloo isticmaaleen rasaas nool. Run ahaantii dad badan oo dhaawaca iyo dad dhintayba waxaa ku dhacday rasaastii nooleyd ayaa dishay. Laakiin hadalkaasi wasiirka waxaan u arkayaa quursi iyo yaraysi uu yaraysanayo arrintii foolxumada lahayd ee cambaarta ku ahayd qarankeenna iyo xukuumadda. Waxaanu ahaa mudaharaadadu way dhici jireen oo xisaabta mucaaradku way mudaharaadi jireen ilaa waqtigii Ina Cigaal, waqtigii Daahir Riyaale, waqtigii Axmed Siiraanyo. Wuxuu noqday mudaharaadkii ugu khasaaraha badnaa intii mudaharaad anigu aan u soo joogay, intii mudaharaad aan anigu soo joogay. Waxa kale oo fool xun ahaa in wasiirku go'aan maamul uu ku hakiyay maalinta isgaarsiintii internetka, taasoo sababtay in falal badan oo fool xun oo tacadiya oo ciidamada booliisku sameynayeen oo ka dhacaya goobihii mudaharaadadu ay ka dhacayeen gobollada dalka in si toosa loo arki lahaa, taasi oo ahayd go'aan aan sharciyad lahayn, go'aan maamul oo fool xun. Waxay ku tusaysaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta waayo aragnimo darrada haysata inuu garan waayo go'aanka maamul ee uu qaadanayo natiijada ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhashay khasaare fara badan, waayo maanta internetku waa waxa keliya ee adduunyada lagu shaqeeyo. Dhammaan shaqooyinkii dalka ka socday way istaageen. Waxalaali iyo wixii khasaare ka dhacay meeshaana waxa u sabab ahaa go'aankii lagu hakiyay internetka. Haddaan u soo noqdo guddida, horta guddidu ma aha guddi madax bannaan, waa guddi xukuumadda, waa wasiiradii xukuumadda. Guddidaasi wixii ay soo saarto lama aamini karo, wax la aamini karaya maaha. Waayo waxa loo baahan yahay haddii la doonayo wixii dhacay, tacadiyadii dhacay, dhaawicii dhacay iyo dhimashadiiba in laga qanciyo bulshada Soomaaliland, waa in la sameeyaa wax la yidhaahdo independent investigation, baaritaan madax bannaan. Cid xukuumadda ka madax bannaan, guddi xukuumadda ka madax bannaan waa in la sameeyaa. Taas baa lagu qanci karaa heerka ay leegayd tacadiyada iyo dhibaatada ay geysatay xukuumaddu. Waxa kale oo iyaduna jirtay, xukuumaddu umay aqoonsanayn mudaharaad salmiya, laakiin waxay u aqoonsanayd operation lagu soo celinayo nidaamkii iyo kala dambayntii low and order. Taasina may jirin dalka, may lumin dee nidaamkii iyo kala dambayntii dalku may lumin, laakiin iyadaa buunbuuninaysay oo sidaa ka dhigtay. Waxa kale oo iyadana dee nasiib darraa in ilaa maanta falalkii waxashnimada ahee xariga
iyo torture-ka aan loo aabayeen ila maanta uu socdo imigu calay sheegay suldaan kamid salaadinta waaweyn ee Soomaaliland in la xiray qaar koodna in lagu daba jiro waanu cambaareynayna si adag baanu cambaareynayna madaxda dhaqanku waa rukumada ay ku taagan tahay qarannimadu waa rukumadii aasaasay qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland waa ragii ciidamada ka hubka dhigista sameeyay ee innamada maanta nabadgelyada inoo hayno ku faaneyno ee siyaasadana xukuumadu ay u adeegsanayso waa ragii isku keenay waa ragii nabadgelyada ka dambeeya ee markasta oo ay wax dhacaan u gurmada marka waxaan u leenahay xukuumada inta xirana faraha ka qaato inta ay eriyeenaysana faraha ka qaato waxa kale oo aan anigu aad u la yaabanahay dalkan laguma wadi karayo dictatornimo toobal caara ah kama suurtagelisa Soomaaliland waxaan leeyahay waa dal dimuqraadiya ciddii dambi gasha waa in xeer ilaalintu ay warqad fasaxa uga soo qaataan booliisku oo nidaam sharci loo maro xarigiisa laakiin imika sidan wax loo wado waxaad moodaa in bulshada la kicinayo bulshada xukuumadda laftigeeda kicinaysa oo ku haysa cadaadis iyo dhinacyo kala duwan oo xarigaasi ka mid yahay waxa kale oo noogu baaqayna xukuumadda inay soo deyso dhalinyaro fara badan oo rag iyo haweenba leh oo ku xiran jeelalka dalka iyo saldhigyada kuwaasi oo shaqooyinkoodii nolol maalmeedka ahaa waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii u hakanayo muddada ay xiran yihiin hadday dambi ku hay wixii ay dambi ku hayaana inay maxkamad hor keenaan Hadraawi baa waxa ku jirtay maansadiisi wuxuu yiri degmadayada duuleed joogta maqashiya ka hagrada madrugtada ayay geelo dirataa waxa weeye nasiib darro weeyaan dadka masuuliyadda dalka haya min heer madaxweyne ila heer wasiir ila taliyayaasha ciidamada waa in masuuliyadda ay hayaan aanay ku xadgudbin xuquuqda muwaadiniinta waanu ka soo horjeednaa waxa la yiraahdo collective punishment in si guud dadka loo ciqaabo iyaga oo aan dambi lahayn waanu ka soo horjeednaa aad iyo aad noo cambaaray wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi telefishinka cba hargeysa